ceelo shidhaandheera <muchas> ay tiradoodu ayyar tahay waxaan ay sheegaaila an boqo iyo intaasoo ceelban ayaa dalka ku yaalana abadooda waa jajaban yihiwaaba karaab hadda waxaa barbarkeyga taagan xildhibaan xasan kiisi oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada somalilan dhowaan waxaad kormeel xonoqoshaa kusoo martay deegaanadii gobolka tokdher gaar ahaan gobolka dadmared bal ka waran safarka iyo waxyaabaad kaga soo baxay aad baad umaadsan tahay ibrahim joker iyo telefishonka c b eba waa maadsantiin maarata waraysigana ka qaadisaan sidaa ad sheegtay weyaan dhowaan aniga iyo xildhibaano kaleba waxaanu gaadhnay guud ahaan gobolka togdheer iyo gobolka daad madheenh labadaba waanu soo eegnay xaaladda jirta ee adag eabaaraha ama biyodhaamiska ee jira ayaanu soo eegnay xaaladda hadaba waxaanu ku soo aragnay runtii xaalad khatara bay ahayd waxaa jirta in biyuhu ay sidaa ka warqabno dee roobabkii inaanay di'in roobkii dayrad la waayey ka bacdina biyaha dhulka cedhiili aadan noqdeen biyo dhaamis ayaadhulkaa ka socda markaa biyahana weliba halka looga soo dhaaminaya dhulkaa anigu aan tegey ama aan maray oo waxay ahayd kaba dheero riigara ayaa ugu dhowaa xaaladaas runtii oa ohan kara xaalad adag ba ahad dadka mushkiladaa ay sheegeen amase jirtnagubaan arka waxay ahaayen biyihii oo dee qiimo saa'ida ku imanaya dadkiina aanay awood u lahayn iyo iib xumaan ama iib la-aan xoolihii aan laga iibsanaynin oo qofkii aanu raashinkiina iibsan karaynin biyihiina aanu iibsanraoaa ee jirkoodu mu xumayn hase yeeshee hadii da xaaladda sii adkaato bielaantu ay sii socoto aakhirka ynde way daciifayaan kabacdina dhimashaaxeegi doonta waxaan oran karayaa bmn foostada biyahaahi dhulka qaarkiidee waxay ku gaaraysay ilaa lix doollar ayey foostada biyaha ay ugu taagan tahay mushkiladda kale ee jirtay waxa weye marka kaba soo qaad ay booyado

uu uh dirto hadduu hal mara dirtana dee marlabaadba siduu ku dirtaaba aada u adkaanaysa igu inkastoo wasaaradda biyuhu ay dee maalin dhowto ay aad u sheegtay ku faantay inay noiyoan boqo iyo dheeraad ceel ay ka hirgelisay dalka hase yeeshee deegaanada anigu aan soo maray riigagouway ku yaraayan masalan riiga kaba dheere waxaa looga dhaamiyaa odo burca dusheeda ah waxaa looga dhaamiyaa ilaa mid dabagorayaale ilaa duruksi ilaa hawdka kiilka shanaad aaaayaaba looga dhaamiyaaba markaa riigagu halkaa horta aad ba ugu yarn ama ceelasha dhaadheere boor hoolka loo yaqaanaa aad bay ugu yaryiin middeeda kale mushkiladaa kale jirta waxaa weeye marka riigagu xukuumadu riigag uma iibiso sideedaba ma iibsato riigag waxay laga yaabaa in markay ceel doonaysa ina qodo inay kiraysataba miisaanyadda qaranka waa lagu dari karayaa in maalinkaa maanta yani halkan riig waxaa laga yaabaa inuu qiimihiisuba ku kaco saddex boqoloo kun uu gaarhaba arki maysid iyada oo laleeyahay intaasoo riig banaotoo iig bnsanadkasoo iibsanay haddii riaga la badin lahaa n waa laga raysan lahaa ceelashan fogfog ee dhulka looga dhaaminayo halkii biyo laga heli karayaba ee mar biyuu lagu hubsa ina ku jiraanba e riig baa laga qotumin lahaa markaa muhkiladaas mushkilad muuqata wey ina ceelashii dhaadheera ay tiradoodu ay yar tahay waxaan ay sheegayanila han boqol iyo intaasoo ceelbaa ayaa dalka ku yaalana abadooda waa jajaman yihiiwaaba kharaab waayo waxaan odhan kara angude misaalba ka soo qaado ceelkaa kaba dheere ayaa kuyuu loo galaa biyaha markaa gobolka daadmerr iyo hawdka gobolka togdheerba ma ceelkaa kaba dheeruun baa ku yaalaa oo waxaad leedahay wasaaraddu wax rigaga ke horgeysa ma jiramiya goamaikaso w laga waay biyoagaaruadha haeyeeed aroori oo udhow ayaa laga samayn karaidaklmt u jirta oo looga soo jiidi karayo d h aujy auibwadla socotaamudooyinkudujeelasha magaalada hargeysa waxaa ku jiray samafale wariya cabdimaali sheh muus codoon oo maxkamada gobolka maroodojan wa dambiau wdadiga aiga amaale codosidu la muqd bimila de horta marka ugu horeysa xarhigga samafale cabdimaalik coldoon wuxuu ahaaba maxkamaddii waatii qaaday kiiskiisii waxaana halkaa ka caddaatay in waxba lagu waayay oo uu noqday nin bilaa dembiya haddaba waxa mucjiseah in markii ay sidaa u dhacday ee maxkamaddii ay dee caddaysay inaanu wax dembiya lahayn

sideed u aragtaa maadaamaoo shacabka ka cabanaya in xaalada abaara lagu jiro booyadihii dadka dee gaadhsiin lahaa biyihii loogu gurmaynayayna shidaalka uu saamaynayo xaggaa korkac ka yimi

labadaba shidaal la-aani ma hayso haamihiina way buuxaan saddex markabna imarkay soo xidhanayaan mushkiladdu waxa weeye qaaligarowgan uu qaaligaroobay shidaalku waa mid ka yimi kaalmaha shidaalka ganacsatada kaalmaha shidaalka ayaa arintaa ku hosgareeyay taasuna waxay ka qayb qaadatay

sabab allo sababuu shidaal u qaaliy waa maasha ma taallo waxaan leeyahay markaa wasaaradda ganacsiga waxanu soo jeedinayaa arintaa inay degdeg iyaduna ay tallaabo uga qaado waayo haddii aan sidaa la yeelin abaartan kaalin bo sii xoojinayaan ganacsatadan shidaalku